Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay shir looga hadlayay arrimaha barakacyaasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaas looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay qabaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa ka qayb galay kulankaas, warkan ayuu inooga diyaariyay. Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay wax ka beddelka xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha isla markaana uu soo qaban qaabiyay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani ka qayb galay wasiirka dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Xaamud Axmed, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, madaxa UNDP Soomaaliya, madaxa guddiga qaranka barakacyaasha iyo qaxootiga, iyo sidoo kale qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho oo kulankaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka damqaday xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay in 4,022 qoys laga kiciyay goobihii ay ku noolaayeen, sugoona dignin adag u diray dilaaliin uu sheegay inay ku qaraabtaan barakacyaasha ku nool Muqdisho tallaabana ay ka qaadi doonaan. Waxaan jirtay dhacdo foorxun sida loo sheegay 19-kii December 2017 oo 4,022 qoys si aan maaragtay oo binaadnimada ku jirin ee looga saaray goobtii ay deganaayeen oo xooga, taasoo ka liftay in dadkaas iyaga ah ay loo gudb lagu xadgudbay xuquuqahoodii asaasiga ahaa. Midda kale oon rabo maanta inaan digniin adag u jeediyo waxay tahay dadka kan oo dalaalayda ah oo dad barkacyaanta meel keena xero geysta si xooga ku haysta gate keepers loo bixiyey, dadkaas waxaan leenahay gacan adag ayaan rabnaa inaan ku qaban. Ma aqbali karno in qof dad inta soo xareysto oo uu wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan oo ka hadlay kulanka asagana waxa uu sheegay inay diyaariyeen warbixin ku saabsan barakacyaasha ku dhibaateysan magaalada Muqdisho, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabanayso xaaladda dhabta ay ku nool yihiin barakacyaashaasi dib u dejin loo sameyn doono. Waxaan diyaarinay warbixin dheer oo 3 buug laga qoray oon soo saarnay hadda oo ka hadlaysa abaaraha barakacyaasha, dhibaatooyinka wadan ka dhacay, hadda fatahaadda webiga u jeedaan dhibaatada geystay, iyo wixii qorshahanu yahay looga hortegi lahaa. Waa 3 buug oo waaweyn. Waxaan usii bedelay markaa mashaariic in laga dhigo ay ka mid yihiin dib u dejin dadka barakacyaasha ah, deegaanada ka yimaadeen qofka raba inuu ku noqdo. Wasiirka dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Xaamud Axmed oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka dhawaajiyay inay ka xuntahay dowladda Soomaaliya barakicinta loo geystay barakacyaasha ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay xilligan ay ka dambeeyaan in la ogaan doono xaaladda dhabta ay ku nool yihiin barakacyaashaasi. Annaga marka maxaa nooga aadanka dowlad ahaan federaal ka maamul goboleedyada meelahay joogaan iyo gobolka Banaadir oo ah gobol muhiim ah oo magaalada ay ku taalo. Aniga waxay ila tahay laba shay ugu muhiimsan inaan meel isla dhigo si ay arrintan loo habeeyo. Waa inay horta siyaasad mideysan oo barakacyaasha ay jirtaa. Madaxa UNDP Soomaaliya George Kanemi ayaa isna kulankaasi hadal ka jeediyay. The advocacy on forced evictions has also driven the launch of what we call a durable solutions initiative. That's a joint effort of the government of Somalia and the United Nations. Qaar ka mid ah barakacyaashii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay sheegeen in xilligan muhiimad ay tahay in dib u dejin loo sameeyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir ama dib loogu celiyo goobii markii hore ay ka soo hayaameen. Anaka oo nolo dhahay 23 ayaa muddo qabtay oo aadan daraad nolo soo noqday oo nolo dhahay biri oo bisha 7 tahay aad ogtihiin kaalkeena inaa si degdeg ah u guurteen aga rabo. Anakoo ilmaha inay waxaan siisan aan ka murgeynay ayaa nagu imaatay haddana muddada biri ankii iskaashi leere wadana hadda haysana male dhibaatadoona ka jirna daraad dowla ilaahna duwi hadda
midu islamaadana gali kii saddexaadana gali kii afraad hadda ka jirana kii afraad hadda hadda wili ligligada hayso meeluna haysana male Cabdiraxmaan Waabri Sumnews Muqdisho.